الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي با مهدله ان هلكن مانتا waxay isugu yimid ururka mideeye oo uu jooga gudoomiyihiisa iyo taageerayaashiisa oo dhan kala jeedadu maanta waxay taarantahay laga hadlaya ان shiray shirki ka dhacay madaxtooyada ee uu madaxweynuhu la shiray ururada siyaasiga ah ان laba kelmadood baan aan oranayaa mid waxaan leeyahay guddida dhexdhexaadinta midna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya baan leeyahay mid guddida dhexdhexaadinta leeyo waxaan leeyahay odayaal dalkan wax tar badan u soo geystay baa tiin odayaal halgankii ka qayb galay baa tiin dad dalkan la xajecle kala baa tiin ee ilaahay haynagu garab gala hawshaad wadaan cadaaladana ku sareeya baan leeyahay oo cadaalada ha ka tagina midna madaxweynaha leeyo waxaan leeyahay madaxweynaha waad mahadsan tahay madaxweyne sharaf naga mudan baa tahay doorashadii u dambeysay dalka ka dhacday isku sidkanayd taariikhda aad ku gashay magacna waad ku heshay waana ku mahadsanayd waanaanu kugu hambalyeynaynay laakiin cadaalad darayaan imika ka dhicin horta imika waxaanu ka codsanaynaa doorasho cadaalada inaad dalka u qabato dalku doorasho u baahan yahay inaad doorasho u qabato tu labaadna waan ku leeyahay waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne kadaa dad jeclaysiga kadaa oo ka daa sheekada aad wadaa waa dad jeclaysiye dadka ha kala jeclaysanin ee madaxweynihii muncaarad iyo munxaafid iyo cid walba iyo ururaba madaxweyne uu ahaabaa tahe ka daa baan ku leeyahay ka daa dalkana uma fiicna dadkana uma fiicna waxaad wadaa adna kuma wanaagsana marka waxaan ku leeyahay madaxweyne ka daa arrinka isaga iyo dad kala jeclaysiga asalaamu calaykum ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland